kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal Ramadaan Kariim halkani waa dunida 24 ee ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee wadanka Kenya iyo Raila Odinga oo war ka soo saaray dibadbaxyada isniinta uu qaban jiray maalmihii la soo dhaafayna uu qabanayay kuwaasi oo markale to ku hanjabayo inuu dibadbaxyada uu sii siyaadin doono ama sara u qaadi doono inkasta oo hadda war lama filaan ka soo saaray arrimahaasi waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah madaxda diimaha iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka oo ka hadlay dibadbaxyada Raila fariin u diray madaxweynaha wadanka Kenya ayaa dhinkiisa fariin u diray Raila Amolo Odinga waxa uuna ugu yeeray inuu dibadbaxyada joojiyo isagoo shacabka iyo waliba dadka wadanka Kenya u turaya qodobadaas ayaan halkan ku baahin doonaa muqaalkan saaxiibadina la wadaaga inta aynaan u guda gelin shirka jaraa'id ee caawa Raila Odinga uu qabtay aan ku horeyno maalmihii la soo dhaafay sidaad la wada socoteen dibadbaxyo ballaaran oo wadanka Kenya ka socday khamiista iyo isniintana dhacay soona bilowday 20kii bishii aan ka soo gudubnay ayaa Raila Amolo Odinga waxa uu ku doonayay in sixir bararka wadanka Kenya oo xarkaha goostay wax looga qabto sidoo kale tana waxa uu ku doonayay in dawladda ay ka degto xukunka oo madaxweyne William Ruto oo xafiiska banaaya isagana loo caleema saaro madaxweynaha wadanka Kenya taasi oo uu aaminsan yahay in doorashadii bishii 8-aad ee sanadkii la soo dhaafay ka dhacday wadanka Kenya inuu isagu ku guuleystay laakiin arrintaasi loo arko in ay tahay riyo aan meel la gaaraynin laakiin beddelkeeda uu ku doonayo Raila Odinga إنه أو سياسة قيب كان نقضوه لسود دوويو أو أحلقا سيو دولادة ويليام روتو وصور ديساي لكن ويليام روتو يمسولين تا حزب جيسا يو ديا يا وعد كو مراينا يسان مرنبا أقبالي دونين ريلا ودينكا أو بارتاي إن دولادة هاين تو لقب سادو كدبنا دولادة قده هيدا لسوق اليو هبا وقدام بيسو تي وهورو كنياتا أو برامج كيهان شاقا لو بيحيي أو لقا لاي ساقالكي بشي مارسو لبادا كون إيو سيدي ديو طبانكي xilligaasi oo uhuru uu xakameyn waayay cadaadis siyaasadeed oo xoog badan oo mucaaradad ahayd oo uu saaray Raila Odinga laakiin markii dambe taa beddelkeeda uu baxay madaxweyne ku xigeenkii wadanka oo isagu noqday mid mucaarada halka mucaaradka ay muxaafid noqdeen dawladana qayb ka noqdeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeyay UDA waxay sheegeen in hadii ay horey u dhici jireen arrimahaasi oo dawladdii uhuru ay dhacday tii kibaakin ay dhacday tii moyn ay dhacday aysan mar dambe arintaasi dhici doonin waxayna sheegeen Raila inuu dibadbaxyada joojiyo mucaaradadiisana oo ku sameeyo hanaan nabadgelyo oo dibadbaxyo aan lahayn si wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee wadanka iyagoo sheegay in labadii maalmood ama maalmihii ay dibadbaxyadu socdeen wadanka Kenya dhaqaale xoog badan uu lumiyay maalin walbana ku dhawaad lacag 2 bilyan ah ayaa ay luminaysay Kenya marka la fiiriyo dibadbaxyadaasi saameynta ay yeesheen qaar ka mid ah ururada shaqaalaha iyo kuwa diimaha ayaa waxay iyaguna ugu yeereen mucaaradka inay dibadbaxyadaasi joojiyaan iyagoo dhanka kale to dawladana u soo jeediyay inay aqbasho wada hadal lagu hadlayo Raila Amolo Odinga wax la siiyaba ama qaabkii loo dhigaba arrimahaasi in laakiin loo baahan yahay in arrimahan wada hadal lagu dhameeyo maalintii shalay ta ahayd waxaa soo baxday in Raila uu aqbalay hadal ka yimid madaxda diimaha kaasi oo sheegay inuu dibadbaxyada hakiyo iyaguna ay dhinaca dawladda la hadli doonaan laakiin xogayaha xisbiga ODM ayaa waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin arrimahaasi dibadbaxyaduna ay sii socon doonaan sida ay qoraal ay ku baahiyeen barta xisbigaasi iyo sidoo kale warbaahinta maxalliga wadanka Kenya oo soo xigtayba ay sheegeen sidoo kale to siyaasiyiin waaweyn oo xilal kala duwan ka soo qabtay wadanka Kenya ayaa dhinacyada ugu yeeray in dibadbaxyada la joojiyo xilli xaalad adag uu wadanka Kenya ku jiro marka la fiiriyo sixir bararka Raila Odinga ayaa horey waxa uu sheegay inuusan marnaba dibadbaxyada joojin doonin inta wax laga qabanayo sixir bararka sidoo kale tana dawladdu ay ka banaynayso arrinta ku saabsan ee kursiga amaba ay soo celinayso kursiga ay boobka iyo xooga ku qaadatay sida uu aaminsan yahay Raila Odinga madaxa shaqaalaha wadanka Kenya waa ururka shaqaalaha Francis Atwoli ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in Raila uu u miyiriyo dibadbaxyadan una la yimaado go'aan ka duwan midka uu hadda sameynayo
غار كميده أوروراده كليتة رايدكا عيا وحاي كدجان تعدية كل دوانه أو معلمه لصورة في دبت بحيدي ودن ككين يا كد عيا جي سنين قار كميده تاجرياشا ريلة عيا لشجعي إن أي ملك كل دوان باب كجيستين سدوا كلتنا أي هدد كل دوان دباتو ينو جيستين على كسدوا كلتو إذا مدا همان ك ودن ككين يا إذا مه أي أسو جديان معارض كوكواسي أو شجعي إن أي أشقين يان قاب أدمودو إن دولدني أي تهاي مدة يجو دورتن أما أيهن نمن سياسيين السدادين بوليس كوشقين يان لكن وحارين تاسي بيني جوفيت كومي تليها بوليس كي ودن كينيا أو شجعي إن أي شعب كه يوليبا ودن كه ودي ديان هجر دامدا يدي باتو ينكا إيه أيسن عدقارة إيغو مرنبا الله سفنين ورياشا يا كمي دها كوا أي ديباتو ينكو سوغارين مالميه الله صور دافاي وحانا جرا إلا لح وريو داوعية كالدواني جردل لوغ استيكوا سيو قلب كودين أي كوحو كالدوان وان هاي بتوضا لاقون سنين أي لو ريغن سوبا ما كديا كالدوان أي الله بوباي يدو كامو يدا هويل سوماليا دهان تيديسي iyo supermarket weyn oo kula haa ismaamulka Kisumu ee gobolka Nyanza ee uu ka soo jeedo Raila Odinga oo wiilkaas Bob loo geystay isaga waliba ku andacoonaya in askartu ay hareerihiisa taagnay dibadbaxyadaasi isku soo wada duudube aad ayaa loo hadalhayay maalinta bari sida ay xaaladu noqon doonto marar kala duwan ayayna warar ku sheegayaan in mucaaradku dibadbaxyadaasi aysan dhigi doonin halka ay jireen warar kale oo sheegaya in dibadbaxyada أي معارض كسي ودي دونان سيدان هل كان كوشي اغنيبا حقاياها حزبيغا اودي امه اي وكسو جيدو رايلا همولو دينغا ايانا اهيد هاوين ايدا شاكتي ايني ديباد بحيادا سيسو عون دونان وقاميها معارض كاه يدالكا كينيا رايلو دينغا ايا قورد ويد شير جرايدو وكوغبتي مقالادا نيروبيا عاسمة دا ودنكا كينيا waxaa ku sheegay in uu hakiyay dibadbaxyadii ballaarnaa ee la filayay in ay bari ka dhacaan dalka Kenya hadalkan Raila ayaa iimaanaya iyada oo ay goorsi horeysay madaxweyne Ruto ugu baaqay inuu joojiyo dibadbaxyadii bari loo balansana waxa uu ogolaaday in uu soo dhaweynayo mid ka mid ah dalabyadii mucaaradka dibadbaxyada iyo waliba ay iclaamiyeen mucaaradka Kenya ayaa socday muddo 27 waxana ku dhintay ugu yaraan 3 halka oo ku dhawaad 400 oo qofna ay ku dhaawacmeen sida ay warbaahinta wadanka Kenya sheegtay qaar kamid ah saraakiisha iyo sidoo kale dibadbaxyaashi iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsanin ay dhamaantood waxyeelooyin soo gaartay Raila Odinga ayaa muddo maalmihi la soo dhaafay baaqyadii kala duwanaa ee loo jeedinayay in uu qaatay inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin madaxweyne ku xigeenka hadalkiisi ayuu qaatay ahaa inuu dalabkooda qayb fulin doono taasi oo Raila doonayo maalinba inuu cad yar goosto oo hadii hadda qayb loo fuliyo haddana bari foolkaana kaleeto intuu qarxiyo uu halkaasi ka sii wadi doono dibadbaxyada uu ku diidan yahay dawladda uu hoggaamiyo William Samoei Ruto.